adduunyada ninka joogo maxaa wax arkaya caawa ugu darnaado naag dhan baaba tikit waxay u goosatay inay aamina dhaliya isku dirta fanaaniinta london naagtaas yaawa ma ila garan kartiin waxaad u taqaanay farxiya kabayare laakiin ani waxaan u aqaanaa farxiya fitno yab iyo mustacajo gabar xanuunsan inta u tirto kulaha lacagtan yaa la sheegan universal tv ha sheegan naa soddon kun adayba lacag kula tahay universal afkaada ha ku taagan universal tv la-aantiis lama ogaalahayn xanuunka walaasheen haddii aan universal tv north america deeq darajo uunu kula ololayn lahaynna dee farxiya kabayare waa laisyaqaanaa magaalada waa lawada degan yahay $10 qof kugu aaminaya ma jiro tvga u ololay tvga dadka aaminay tvga arkeen fanaaniin badan oo kula shaqaysay magacan aad maraqa ku raadinayso iska daa farxiya kabayare dadkan kugu ogaa inaad maalin walba ka laalacsato maanta tvga soomaaliya dhan indhaha u ahay baaba ka raaracdaa wax yac ku dhacaa la-adahay qof walba wuxuu kuleeya daaqa bilan gabadhaanay tawaalan adaa foonka kusoo dareen naga qabo maanta iga fursan weyse inaan kula hadlo farxiya kabayare ma xishootid ixtiraam ma lihid an educated tahay go back to school bcause qof public sidaa una hadlaya weliga ma arkin adi kulaar acuudu billaah caadi iska dhig oo dadka faraha ka qaad oo ammaan sii oo fanaaniinta ha ku dheeraanin fanaan wuxuu yahay waa tahay adoo cabdigood iska dhigaayana maalin horean ku arkaya adaa foorteenba ah anaan ku aqaanaa farxiya kabayare ii ma faani karti yah kugu dheeraan maayo kowdheh telefishinka aad ku gaftay boola jaas bixi aamina dhool iyo tvgana ha u kala turjumi istutuskana jooji ma laisyaqaanaa bubillaahi towfiiq.